gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoomiyey fadhiga afaraad ee kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada, waxaana fadhiga xildhibaanada soo xaadiray ku dhawaad 45 mudane. Ajendaha kulankan ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiyada arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, shuruucda iyo cadaaladda golaha wakiilada. Warbixintan ayaa ku saabsanayd kormeerro iyo xog ururin ay guddigu ku sameeyeen hay-adaha dowliga ah ee ay ka korjoogtada u leeyihiin, lana socdaan shaqooyinka ay dadka u hayaan. Cumar Guxurbaynta City.